dagaalkii socday 1977-kii ilaa iyo 1980-kii ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Kuuba ee la yidhaahdo Fidel Castro iyo Saraakiilla, isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la odhan jiray waagaasi midowga Soviyeti. Haddaba marka aynu u soo noqonno dagaalkii dhinaca Soomaalida, sarkaalkii ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminayay waxa uu ahaa General Maxamed Cali Samatar, amase sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo isagu ah ninka Soomaaliyeed ee darajo ciidan halka ugu sarreysa ka gaaray, oo aan shaki ku jirin in badankiinnu aad wada garanaysaan marka laga reebo intii garashadoodu ay indha dilaacsatay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeedno General Samatar, oo haatan isagu ku nool waddanka Mareykanka, oo aannu filanno in dad badan oo na dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dhegtaagayaan waxa uu odhan doono General Samatar, sababtoo ah xogogaalnimadiisa iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dowladdii Soomaalida ee xukunkeedii uu dumay sanadku markuu ahaa 1999-kii. Waxyaabaha aannu wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1977-kii, amase dadku siday u dhigaan baa lagu soo gaabiyo dagaalkii 77. saaxiibkii Cabdillaahi Xaaji oo General Samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyey General Maxamed Cali Samatar waxa uu yidhi: dhacda xusuus weyn ii leh waxaa weeye dagaalkii 77-kii oo annaga iyo Itoobiya na dhexmaray. Dagaalkaas mid weyn buu ahaa, taariikhda way xusaysaa, kutub badan bay ku qoran yihiin. Dugsiyaa la iska baraa al-aana, dowlado badan baa dugsiyadooda dagaalka ka dhiga. Dagaaladaas aynu annaga iyo Itoobiya galay na dhexmaray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorsheynay, si fiicanna aan u maamulay. Anigana shaqsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo. Guud ahaan Soomaalo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo, maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa Itoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika, libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay. Cidna isma lahayn ciidanka Itoobiya, ciidan isur taagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikiraynin markaa. Laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aana badneen gudaheed. Haddaanan loo soo gurbanna, dibadda aan looga soo gurbanin, oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan coalition ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurbanna,